xildhibaan maxamed faarax qabiil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha golaha baarlamaanka somaliland ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee dalka oo ku tilmaamay mid kala daadsan oo u baahan habeyn iyo hagaajin xooggan isagoo ku eedeeyay xukuumaddii hore ee dalka soo martay inay daadsanaantan ugu wacnay dalku maanta uma baahna hebel baan bedelay iyo hebel baan halka soo dhigay wuxuu baahan yahay in salka loo dhigo siyaasad cuntamaysa oo dibadda iyo gudaha labadaba ku taagan xukuumaddii dalka ka degtay waxay matalahabow aada u dheer ayaan anigu aaminsanaya oo aanan islahayn ribe ayay kaga tagtay dalka toddobadaa sannood iyo barkaa khasaaro weyn baa gaadhay maxaan ku ilaha ishuuga somaliland ama qadiyadda somaliland waa ugeedleynta dale aynu ku xidhnayn ama siday u koraysay xukuumaddii ka horreysay axmed maxamuud siilaanyo halkay maraysay siyaasadda arrimaha dunidu iyo gudaha iyo siyaasadka dadku intaba iyadoo mid laynoogu garaan maayo kala daadashadan gudaha sida nambarkani nagaga dhacay ceelif weyn somaliland waa fadeexad dul sudhan oo u baahan in deg deg loo daweeyo intaan meel kale loo gudbin gudahaaga horta waxaan siyaasadda arrimaha guduhu waxa weeye wayna jirtaa muddada intaa leegin arrintaasi taadana qadarka ilaahay bay ku timi laakiin naanay suxun bay naga raacday haddii nahay qaranka somaliland halkaa iyadoo waxa weeye nabarkaas iyadoo imikaan rajo weyn ka qabo ragga la hadalhaya loo magacaabay oo aan isleeyahay way ka sal gaadhi karaan soo afjaridda halkaa waayo markastaba arrin siyaasadaysaba ayaa ku meeraysanaysay hadday leexadaasi ka baxdo raggan maanta ay dhagaahaygu soo gaargaarayaan ee ahaa waayeelkii hore ee hogaaminta dalka soo qabtay waxaan qabaa in halkaasi ay dawo laga gaarayo maran wax ka weydiinay xildhibaanka isku shaandhaynta la sheegay inuu damacsan yahay madaxweynaha somaliland muuse bihi cabdi ee uu ku samayn doono dowladdiisa cusub ayaa waxa uu ku jawaabay marka hore waa xuquuq dastooriga uu madaxweynaha u ibaaxayn iyo dastoorka inaan jamhuuriyadda somaliland isagaana xaq u leh haddii uu arko xukuumaddiisu dhumucda ay leedahay marba dareenka ama jabaqda kaga soo laabata bulshada uu hoggaanka u hayay madaxweynuhu iyo shabakadihiisa xuuraanka iyo la socodka howlihiisa horta marka horeba waxay wasiirada dee isaga xaq u lahaa inuu magacaabo haddii maanta cid wax ka gaabisee ma wax ka bedel uu ku samaynayana isagaa madaxweyne ka ah reshafalkaasi arrin aan maanta ku xiiqayo maaha waa dhab maskax wixii ku biirin lahaa madaxweynaha ee maxaanku lahaa marxaladda dalku ku jiro kala saari lahaa inuu bulshada ka xusho xilliba xillina uu islaho ciddaasaa ka roon xaq buu leeyay taas waa xuquuq dastooriga wax weyn lamaa isagoo xildhibaanku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina si adag uga hadlay isagoo weliba eedeyn dusha ka saaray komishanka doorashooyinka kaasoo uu ku tilmaamay inayna qaban karin doorasho kale waana kan isagoo sababeynaya arrintaasi waxa weeye anigu arrinkaasi horta dhibaato kasta oo la sameeyo qalaaska hore waa laga faadaystaa arrinka u weynay kusoo biyoosumanaysa waa komishanka maanta waxaan iska shakeyn soo dhami waa komishankan maanta ma qabo inay doorasho qaban karayaan anagu qolkusaag baan nahay waanu jeclaan inaan meesha ka baxno muddooyina loo kordhiyana diyaar umiyihi kolleyba anigu fiyuga aan qabo laakiinse xukuumadduna yay difaacay xisbiga waddan iyo aad uga soo horjeedaan ayaanu ka buxbuxsane waa in miis wareegsan la isugu yimaado daatooyin dabana lasoo dhigo iyo wax cadcad lasoo dhigo komishankuna haddii uu kaybabul noqdona dawa komishankeeni haddaanu kaybabul noqono dhaatada iyo maxaanku lahaa taariikhda laga qoray ee la hayo oo laysu ururiyo inta hadallada la anqayrayinta oo keliya ay socdaan si nuxur loogu sameeyo iyadoo qoraal ah waa in miiska lasoo dhiga asbaabta ay tahay
لكن ما تدور شاس انت كم يا رئيس انا ان الله قبل يا هو كوميشن كمان ما هدور شيء يا علي العوينة موسى بن عبدي كل شيء شغال هذا انا حط كوز اللي بلا مو رايك انا تاقنا واحد زين ميش تاقن سيدي اي وعود السعودين مارك الله يقول وأريد غيرك تلالدي سيال عجالي تكون فريضة ما عميز مثل لي دور شغل هذا ما كان لكن عند الله حساب سمي أواكو مش كي سعوزين يدرشوينك حديد ذالي ناسي أي صويف معان ماذا حوينو حق بولين وقرصدو وخضر إسماعيل محمد خضر نبال مغبهية عالمي بدا عصنون فور تي في مقالة هرقيزة